goormaadii damacdaa, goormaadii doontaa, dorra taadii aragtay, goormaadii ku dilo ooyda. Goormaadii damacdaa, goormaadii doontaa, dorra taadii aragtay, goormaadii ku dilo ooyda. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا توعنا أنا ونعكسنا خيارات غالية. مركلة يوم مقال عصوب هديات قناة كه شيء أو تعمل كوجر شيء. وادنا لكم رتب سبسكرايب صار لايك شير كومنت. أدي البوجو مع ستاين تبع. وانا نكاجا مع علينا قدر كتغنى داون يسوع. وعنا هو ده مقال عن دون الرياكشن كبحنا. وانا يفرح طلمون قدر سكوا ده دقيقة جيس كا. ها هي. صندب بعد باسكلا. بيل بعد باسكلا تضباط بعد باسكلا. وقت جن إنه كتشرنا. ووقت جه دقيقة جيسك معناها هو يسور رجال عليه ها هي هاي افرح سدوا ولا الوندو وهاي وشعني جاك والله ياب إلى بنك جاك إلى عر يدل واي سيستا هي ساعة قرة تعيل بيبدي هي مر هي صم حلي ده ريدة ده أنت أقومي يمسنا ودي متي أنت أقومي يمسنا ودي متي أنت أنا لبق قرن أدي قلفت جاك عاوة شعني جاك إيف هي مدو جاك واي سكاري ركب مدو إلى أنت مصر كير على شو بقولي ما تعتادي جاك عروس ضعبة إجلس شو هالصعدة أياله ودينا أول بينو كده صرنا واقع إلترن السيدة أنت إفراح طلمون وحوي ثنا هذا عود معان معناها طلمون بليد مركع عود كذا طلمون لو أدري نحن وحكاك تاجن لو فنانين وهذا عروس وهذا عبد الرحمن يفرح رجيسة آهي يفرح طلمون ميكروفون كسيته يدي نقط دورين نفتن عاشق دقد بدمير كدي معناها مالها سن غيرها هذه يميا ايه هرت عيلتي ما عن عيلتي وهر غليبا صابتو يرجع ايتاس او كون قف قف كليا تيموس جو وتميا يعني كدالين يعني كعاجسين عيلتي هبودين رهبودين كل كعائل كنت تجي دبنت مركريجي أون هيل طبيب دكوا أركي أون هيل طبيب دكوا أركي معناها حليلة واحد كسي تهجن لبضي عصمة أيقونا وصو كعي معناها Adiguna taren turba parashadi Kugu sota diyo tohon kugu higay Wadabe adaha tegdegi rage Wadabe adihi tegdegi rage Ma fahmalka Adiguna taren turba parashadi ها ادي انا دارين دائما حنكو غسو دغيو جعك مركي باكو ادله حمو كجعلو كربا وكا هلاي دغدغي رغا اي غسو دغدغي انت معناها مركي باكو اركو كعاشق ادني كده ساسي كودا سدو كره ان شحسن بكورديس كوربا لا سو كعيا بركه دبا حن كبقي مغادو كول سيخيه دبدو قبطه واي هي لكن قعن فليد كمان اوغين ان كاستو ميلتر جعاغله ويانو هوش سهلين هلا اسكيل علي Gormadi
goormadi damacda goormadi doonta dora taadi aragtay goormadi gudloyda qofaad saxan iyo socdaal aad ku kala teen waa ku jecel xabiibta hayaati goorba tidhaahda la yaa isag bar meesha ereyaha ka dhacaynayo dadku waxba ku maqnaayeen iska maqnaayeen ma oran karnay waxba ku maqnaayeen macnaha inaguna maqnaashiyoodu binu dhinacaan ugu yara dhignay inuu la waayay oo kala yahay ka been bahay kuwa isa soo wada urursaday macnaha isa soo wada urursaday ma ay walba way wada joogeen laakiinse hay wacdara aad u qurux badan bay soo bandhigeen anaha ereyahaadu aad u culculus awl horeba xitigaa geeska waxa lagu yaqaanay inay meel ka soo wada muuqdaan hal meel ka soo wada heesaan hal meel wax loogu soo wada qabto dee macnaha inay wada jiraan halkaa laga soo arko marka nusqarni mid dambe isna hadday ku sii jiraan nusqarniya dambe goormaadi damacdaada ka soconaysaayo ay saasi ahaanayaan sanad kasta fanaan baa istaar u ah mursal baa istaar u ahaa nimcaan baa istaar u ahaa maxamed axbakaal cirra istaar u ahaa maxamed siciid bike baa istaar u ahaa eeg hadda iminkana faraxtanmoon baa waqtigeedii la marayaa way soconaysaa hahey marna daanaaba istaar u noqonaya marka ana ayaan dhowa ka soo heesay xalay goormaadi damacdeen na goormaan ku jeclaaday dhalasha waana keenaa cagsigeedi waana keenaa foorjade waa soo bedelaya saasa badan la sameeyaa si kalena haddaan u yaro dhigo firaanidani heesadu calaa calbi u badan yihiin soo la isku wada raacay xitaa iglishu way ka dhawaajisay calaa calbi u badan yihiin hees kala jirto iyadana calaa calaa oo ifraxtarmoon ay lahayd oo heesteeda heesi ugu horreeya soo qaada ay ahayd oo islixdigaa geeska ay ku soo dhex qaaday 2014-kii haddana hees kale ayaa jirtay oo xidigaa geeska ay ku soo dhex qaaday 2018-kii dhowaan iminkana waxaa la marayaa 19-kii iminkana waxaa la marayaa 20-kii marka intaas oo jeer sanad kasta heesta ugu saameynta badan ee fanaanta ifraxtarmoon ay leedahay waxay u badan yihiin calaa calaa iyada ka socda macnaha siday sheegtay iyadoo hore uga hadashayna waxay tiri waxa fanka igu soo daray hinaasi ama jacayl ama hahay goormaadi damacda goormaadi aragtaa maanta laakiin way foorjeynaysaa soo maaha haddaad jacayl uga barateen dabootaa maanta halkaa marinaysa sheekadii goormaadi damacdaa goormaadi jeclaataa goormaadi aragtaa laakiin fanaanadani weli fanaan hees lamay soo qaadin macnaha cid hees lamay soo qaadin heeseheeda single bay u badan keligeed baa soo qaadaa waxaa noqodana qofkii ugu horreeyay la soo heesaa goormaadi damacda qaybteedi kalaan keeniya heesta way iga gadantay ba inaba caadi ma calaashaan erey aad iga gadan way waa labada erey ee aad ii soo jiitay macnaha ereyada aad ii soo jiitay marka haddii ereyada aanu fanaan cod macaanna aanu ku luuqaynayn dee soo jiidasho kale iyaguna ma yeelanayaan badanaa dadku waxay wax ku dhegaystaa laba mid ama waa muusig ama waa cod marka muusig waxba kuma dhegaysta muusigna dhegahayga cunaa waxaana wax ku dhegaystaa badanaa cod iyo ereyo haddii ereyadu macaan codna meesha ku jiro waa bes muusiguna uu kaaba marka muusigu furanato muusi dhagaa kaasi cunayaa ama muusi caadiya laakiin ku ciya kerekada wada nada wada waxaad ku jira horan ka hadlay di waxaas naabila calaygiga xageena maaha walaa aragnaa walaa maqalnaa hadalkan mala way igu badiyay waan igu dheereey ahay haraadna bis banaay hargeysa waxa noqotay birbiro soconaysa kulaylka haraadka intaba midnaba lama joogi karayo sidoo kale badda waa magaalada laga dhigay qof kasta gurigiisa ku ekaanaya waxa weeye waxaa la yidhi maato khamiisa jumcaha sabtidun baa lakale shaqa tagay la tahay labada cisho la dooniya dadka in malaa dee malaa waa la yara baadhis baa socotaa wax la baadhayaaba filayaa ahay ilaahay nooma keeno hareeraha wixii la sheegaya dulligaha waa inaga kulantada bay ismaqal dambe iyo muuqaal muuqaalka ku xiga oo aynu ku kalanno bye bye Please subscribe channel kusobir channel ka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you